Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhamaan baqiyaasha hawada nagala xiriiray kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta iyo goob kasta oo ku sugan tihiin. Ku soo dhawaada wararkii dunida oo idin ka iman doona studiyaha koobaad ee TV-ga Star ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idin warrami doonaa anigu ah Maxamed Muuse Jaamac Haldoor. Qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: miya xisbiga mucaaradka ee wadani ahna musharax madaxweyne xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro iyo mas'uuliyiin ka tirsan xisbigaasi ayaa isbitaalka waxay ku booqdeen saxuufi Yuusuf Cabdi Gaboobay oo dhawaanahan xanuunsanayay. Haweenka kasoo jeeda gobolka Saaxiib ayaa waxa ay ugu baaqeen dadweynaha deegaankaasi inay qaataan kaararka codbixinta ee doorashooyinka Soomaaliland. Waxaan warbixino kala duwan idin ka haynaa xaaladii ugu dambeysay ee cudurka shuban biyoodka ee ka dilaacay deegaanada gobolka Togdheer. Hay'adda Al-Najax Foundation oo deeqo kala duwan gaarsiisay dadka ay abaaruhu saameeyeen. Guddida ammaanka ee gobolka Sool ayaa waxa ay go'aamo ka soo saareen khilaafaad u dhexeeyay shirkadaha laydhka ee gobolkaasi Sool. Jimciyadda Umul Khayriya oo deeqo kala duwan gaarsiisay dadka ay abaaruhu saameeyeen. Akhyaalta hawada nagala xidhiidhaa. Intaasi waa qodobada wararka caalamka ugu doorka roon leh, balse intaynan u gelin faahfaahinta qodobadaasi iyo qodobo kaleba, ku soo dhawaada qadar idhaha.